maalin ban maalinta ka dambaysa aqoonta iyo ilbaxnimada qaaradda Afrika way sii horumaraysaa, waxaana la ogaanayaa khayraadkeeda ku duugan iyo xayawaanada iyo duurjoogta halkani ku nool. Meel kasta waxaa ku rakiban kamaradaha aragtida dheer, waxaanay qabanayaan xayawaano tiro badan iyo khayraad dihin. Sidoo kale waxaa ka mid ah halkan inay ka dhacaan fulkaanayaal. Maxaad ka taqaanaa Gorongoro, saaxiibka fulkaanayaasha? Waa meel ay ka dhacaan fulkaanayaal aad u tiro badan. Waa meel kaalshiyamtu ku badan tahay. Waa meel sidoo kale qiiqa iyo dhasku uu cirka isku shareero. Waana meel noloshooda ay warwareyso sanadahan dambe. Meel kastoo noloshu ka jirto, sidoo kalena waxaa ka jira caqabadaheeda iyo tartanka nolosha. Halkani sidoo kale waxaa ku nool xayawaano kala duwan, kuwaasoo iyagu isu gaarsanaya isla mar ahaantaasina tartan ku jira. Halkani waxaa ku nool ku dhawaad 20,000 oo xayawaan, kuwaasoo ka kooban nooc walba, isla mar ahaantaasina ay soo jiidato nafaqada iyo ammaanka halkani ka jira Gorongoro. Waxaa ka mid ah xayawaanada halkani ku nool wiisha madow, taasoo iyadu qaaradda Afrika aad uga sii dabar go'aysa. Waxaa goobtani ku sugan oo ku nool dhulwaayada iyo libaaxyada ugu badan dunida oo dhan, kuwaasoo kaalinta koowaad kaga jira ugaarsadayaasha. Waa meel aan lagu gaajoonin, waxaanay u tahay kuwa wax ugaarsada ay ka mid yihiin libaaxyo dhulwaagu janno gaaban. Badbaadada iyo samatabuxu halkani kuma xidhna xoog iyo xeelo toona, balse waa mid eebba ku hanuuniyo, waxaanay markay dhashaanba u babac dhigi karayaan oo la ordi karayaan libaaxyada waaweyn. Abuurista iyo makhluuqaadka Ilaahay waa cajaayib, waxaana ku dhashay oo kaliya tamid ka yari 3 lugood. Waxaa goob walba taagan ugaarsadayaasha libaaxyada iyo dhulwaaga, waxaana isla markiiba dafay libaax. Makhluuqaadka halkani ku nooli, walow ay tiro badan yihiin, haddana asal ahaan waxay ka soo jeedaan goobtani ay ku dhaqan yihiin. Waxaa ka dhaca masiibooyin dabiici ah, taasoo inay aadanuhu sinaba shaqo ugu lahayn, waxaana kaalinta koowaad kaga jira midka loogu yeedho fulkaanaha. Haddaba goobtan Gorongoro waxay ku taalaa qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika,
waxaana ku taala dalka Tansaaniya waxaana ka mid tahay goobaha ka dhaca fulkaanayaasha ugu waaweyn dunida. Waxaana halkaas ka sameeyeen buuro aad u dhaadheer waxaana noqotay dhul taaga oo aad iyo aad u sareeya ama wax loo yaqaan Highland. Waxa kaliya tamaanta uu ka dhaca fulkaano waa hal buur. Buurtaana waxa ay yaqaan oo kaliya dadka deegaanka waa Masaayga, waxaana u yaqaan buurtani buurtii ilaahiyada.